shirkadda Dabshiil Group iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhaha 40 kilometer fora oo reedan dayatiro la kasoo biwaan la kiiray shaashada casri ah taasoo la jaan qaadasa dunida intii kala shaashadon iyo bulshada Soomaaliyeed waliba ay ku aaway doonte ama ballan ku gudbi doona fariimo wacyigelin ah iyadoon iyo in haano casri ah Ali Usmaan oo ay madaxa warfaafinta Dabshiil Group ya sharxay ujeedada la kulay shaashadon iyo waliyaabo ay ku faa'iideen bulshada Soomaaliyeed waxaanu haadir u nahay dhamaanteen inuu joognaa inaga iyo baad warfadiyanka daafurka ma aragtay argadan kilometer 4 oo aad aragtaan shirkadda Dabshiil Group sida ay u qurxisay sidoo kale dib dayactir ayaan ku sameeynaa argadii sidoo kale shaashadan casriga ayaan ku soo xirnay si dadweynaha Soomaaliyeed fariimo kala gudbin oo wacyigelin ah aan ugu soo bandhigno bulshada Soomaaliyeedna aan uga faa'iideyno mar walba waxaan naga go'an inaan horumarino tiknoolajiyada casriga waa xilligii marka digitalka ayaa lagu gudu jiraa waxaan rajaynaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan aad uga faa'iideyno shirkadda Dabshiil Group-na waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsantahay juhdiga ballaaran ay samaysay iyo inay noo soo kordhisay screen-kan casriga sidoo kale dib u habeyn ay ku samaysay argadii waad aragtaan leerarka quruxda badan leh caawa habeenkeenna waa u damaashadeynaa waa 26/3 oo maad celinaya cid walba nagala soo qayb gashay sidoo kale walaalaha screen-ka xarigjarkiisa maaragtay nagala qayb qaatay ayaan aad u wada salaamaynaa tiimka naga caawiyey screen-ka tigmaal iyo walaalaha kale aad aan u bogaadinaynaa tiimka mar sharafta aan ku casuunay waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka wada faa'iideysta sidaad aragtaa marka ugu horreysa waxaan idin leenahay ku soo dhawaada Muqdisho Muqdisho horumarka ka jira iyo dhaladan screen-ka aan u soo kordhinay oo xogaha kala gudbisan looga faa'iideysan doono waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in magaalada qaybo ka mid ah in sidaan oo kale aan uga hirgelino waxyaabo horumar leh oo weliba dhinaca tiknoolajiyada taabanaya in muddo oo burbur ku muuqday aragada kilometer 4 iyadoona shirkadda Dabshiil Group iska hawli in iyo dayatir ka soo bedi iyadoona weli biyakiirta shaashada casri ah taasoona qayb qaadasa horumarka ku jira dalka iyo bilihanaga u kacaasimada dalka Faisal Dahe Hussein warbaahinta Koonfur Galbeed Faydaba